Soomaaliland iyagana waxan leeyahay maamulkiinu wuxuu sameynayaa waad u jeedaan intuu sameynayay 30 ka sanana waad ku eegaysiin idinka ka cawday dulmi iminkana idinka dulmigii u jeeda orodyahankii hore ee Soomaaliyeed Cabdi Bile Cabdi ayaa weerarkii ugu cuslaa ku qaaday hoggaamiyaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi iyo Beesha Isaaq isagoo oo sheegay in dhammaan dagaaladii iyo duqeymihii laga geystay magaalada Laascaanood uu eedeeda qaadi doono Muuse Bihi sidoo kalena waxa uu sheegay inuu la tigsan doono maxkamad ku taala dalka Mareykanka Cabdi Bile Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu tagay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool una gashanaya tuutaha dagaalka sidoo kalena uu ka garab dagaalami doono ciidamada jamaahiirta waxa uu sidoo kale cadeeyay oo banaanka keenay in shacabka reer Laascaanood loo aanaysanayo loona duqeynayo calanka Soomaaliya dartiis isagoo sheegay in shacabka reer Laascaanood ay ka adkaan doonaan Beesha Isaaq Beesha Isaaq iyo Soomaaliland shacabkooda ayuu la hadlay waxa uu ku yiri dhammaantiin waad isku raacsan tihiin dagaalka lagu soo qaaday Laascaanood waxaan halkan idin kula wadaagi doonaa muuqaalka dhameyska tiran ee Cabdi Bile Cabdi oo afka furtay sidoo oo kalena weerarkii ugu cuslaa ku qaaday Muuse Bihi haddaba intaan u gudbin dhammaantiin YouTube-keena Darwish TV subscribe saarta gambaleelkan furta si aad halkan ugu la socotaan xogaha maalinlaha ah ee aynu ku baahino dhammaantiin muuqaalkan lay gareeyaan like tuna waa inoo muhiim si uu muuqaalku meel fog u gaaro kuma hasanadeen isku soo laabasho wacan intaan ugu gudbin warbixin aan idinkula wadaagi doona gadaal bal la daawada Cabdi Bile Cabdi oo waad ku maray inuu gashanayo tuutaha dagaalka sidoo kalena markaasi weerarkii ugu cuslaa ku qaaday Muuse Bihi iyo qabiilkiisa haddii kuwii maalintay aad timid dhashay ay maanta kula dagaalamayaan taasaa tusaale ugu filan inaanay soconayn dadka reer Laascaanood waxa weeye 30 sannadood ayay iminka dhibaato gaara ku soo jireen si gaara u dhibanayeen Soomaalidu 30 ka sano iyadu isdilaysay iyagu waxay u dhimanayaan Soomaalinimo calanka Soomaaliyeed ee buluugga midnimo Soomaali jacayl iyo in ay Soomaalinimada iyo jiritaankeeda iyo midnimadeedu uu muqaddas yahay weligiina taagnaanayo iyagana aan dhinacooda looga soo dhacayn intaasay u taagnaayeen intaasay u dhimanayeen intaasina waa inay taariikhu leeyihiin weligood u taagnaayeen ilaa maanta u taagan yihiin una taagnaan doona runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado maamulka Soomaaliland runtii dhibta uu meesha ka geystay iyo tacadiyadu waa gumaad waxa weeye waa cadowtinimo waa arxan darro waxa weeye waxaan loo dul qaadan karin Soomaaliyo dhimina way u jeedaa dadka Soomaaliyeedna waxa weeye dadka midnimada u dhimanaya Soomaalinimada u dhimanaya dad Soomaali jecel in iyagana la isgarab taago waa waajib waan ogahay inaad ka wada damqanaysaan way wanaagsan tahay in laysu wada damqado laakiin waxa weeye waxa loo dhimanayo in laysla fahmo waa muhim maamulkaasina kuma guulaysanayo dadkan inuu caburiyo ama cadaadiyo ama cirib gooyo ma dhacayso waxaanay u dhacayn dee iminkaba 30 sano dhici weyday mana dhacayso waxaa daliil u ah maanta dhallinyarada suuqa yaacaya ama la dagaalamaya ama kacdoonka sameeyey waxa weeye 15-kii sano ee ugu dambeysay maamulkaasi joogay waa kuwii dhashay haddii kuwii maalintay aad timid dhashay ay maanta kula dagaalamayaan taasaa tusaale ugu filan inaanay soconayn runtii waxaan leeyahay Soomaaliya oo dhammi ha ka damqato waxaan leeyahay dalku dhibaato kasta ha dhacdo si kasta ha loo burburo waxaanu rajaynaynaa maanta Soomaali inay ka soo kabato inay midowdo inay sida isu dhaanto inay noqoto dal intuu dib u xoroobo dib u midoobo walaaltoobo kor u soo kaca ka soo kabta adduunka wax la qaybsada
يمشي نتاعنا هنا وضع ركتان إلى إمنك دولدة يوم مرحلة مسؤولين تا الصومالية هجامين إيساء تتكا وما أي دمقن وما أي حضلين وحنا وما أي قبن تاسنا ومد لغة فرديو شعبك الصومالي لان إيقان وحن لايها مامل كي نوحو الصمين يوادو تشيدان انتو السمين يسودن كاسنين وادكو إيقيسين إذن كا كعوضة دولمي إمن كرا إذن كا دولمي أجيدة هذا إذن كا خلين أما وحكا قبان أما ما ملكينا كرابحين وحي ويكتين الرالكتهين سيدا سي حقيق دون نقونا إيسا مركو شعب كاسي كعيي قبي آد أمي المري أيو أبوان هدراوي تري أولورين تري دالا ليس دالا ليس وحي أبوان هدراوي تريي كون سقال بقول يسيديتن يتضبادي وحي كحد ليي وحي إساق درين كيسا كعيي إيداد كيسا إيو وحي دعي دونا إيسا يوغقل قلن دونان قبي قاسي وقبي في عاني قفو لبدا قيستو لكن غير وقوي ويفهم إيان سيديد يسيديتن كينا سيدي بغود عضي قبي قاسي ودعي وحن رجينا يا دولميجي يا كبيجي دال ليس السدا 1987 يا 88 لغة كعي إن أنا عندك دال ليس ما أنت نوبل عبين دال ليس إن أنا ما أنت نوبل عبين أيان رجينا يا أنت دوين هاد بانو شراء وسلام يا تذكر غير لا سعانه وحن لي سومالي ودم بيجين قرب تاجن إرادة راويش إرام ما أنت أمضى يوم يدمي ذو تاجن تهين وأنا أقول إن شاء الله وأنا ينكر وأنا اللي ينكر بتاعي أنا قدام ينكر بتاعن خير بين كده ما نسا تاريخ لأنه مرول بنو تاجنا نسا لكن وحوي تذكرني وحي أباهن يهين أنا وحنا هيدا ككسوه كذا فدرال ذك كسوه كذا شن إيو طبعا علن ذك كسوه كذا إن حافظ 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 للنقطة إيه قبيل إيه وحن كرداتن وحن علن كأوسيتي برو كه ما أنت لورد دمنا يو ولي جيسنا لورد دمنا يي وحوي الصومالي إنا وحن نقطة إنا أدون كميل سكتهكتو إنا شرف إيه سمعة إيه كرامة إيه على تو إنا إنه نقلنا أمد وحن نقطة أميل مرتا تي إنا كمان موقتو لكن هدي كفر سوي يي إن ما مر قبره تو كميل كار الله سمايستو أنت مير كإلهي إنه جسوع علينا يو أنه من دمار إنه سقوط إيمانا إنه أو ما مر قبره تميل سكدي كإنه صار وحي أباه أنت هاي يو قبل هذا إس إس سي وحي أباه يهين إن ما مر كير الله شرعي يو أو أي نقدان ما مر شرة أو ما شو ذا لقوه يسكت تاجا ترى هذا يمستقبل كونا كتشرة هذه يا دودي مهتمين السلام عليكم ورحمة